كرم شام تب دجي تب لحدن يو الله بسانا قوردي كسو وريغاتي حلقي دي دبادا لوتا اغي عيدان كا عركة صوماليا هيا لقو قبتي مغالا دا مغدشو ee caasimada dalka munaasabadan ayaa waxa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka taliyaha ciidanka badda taliyaha ciidanka cirka saraakiil ka socday safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo xubno kale inta lagu guda jiray munaasabada waxa hadallo ka jeediyay taliyaha ciidanka badda taliyaha ciidanka cirka oo gabi ahaantood siyaabooyin kala duwan uga hadlay shaqada ciidanka cirka iyo dadaalladii ay muujiyeen ciidanka cirka Soomaaliyeed runtii waa taariikh waana wax lagu faani karo waxaan leeyahay aniga oo ku hadlaya magaci ciidanka badda waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaya dhammaan oo ugu horeeya taliyaha ciidanka cirka saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda alifleyda iyo xaasaskooda waxaan leeyahay sanad guura wacan ilaa sanadkan sanadkiisa kale aynu ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash safaaradda ama military attaajeega turkigana wuxuu u gudbiyey qorshahaas wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda arrimaha dibadda intaba uu gudbiyey labadii kun aniga iyo amar dambe markaas raacnay qorshihii oo qoran ayuu wasiirka gaashaandhigga loogu sameeyey presentation taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa labadooduba shaaciyay in ciidamada cirka muhiimad gooni ah u leeyihiin sugidda amniga guud ee cirka waxaana ay tilmaameen in iyaga la'aantood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan shaqeyn dowladnimo waxaa lagu noqdaa ciidanka uu dalku leeyahay dowladda halkaasay taallo shacabka ma taallo ciidanku marku dalku marku ciidan leeyahay oo qabo ciidan cir qabo ciidan dhul qabo ciidan ma nool dowlad baa ka jirto meel dowladnimona loo noqdan way leedahay waxaan u jirnaa guusha ah shacabka Soomaaliya in uu nabad ku seexdo in ciidamada Soomaaliya ay hantaan waajibaadkii loo idmaday rahu intuu boodo ayay noo jirtaa in la eg haddii Ilaahay yiraahdo waxaanu rajaynaynaa xusaaskan ugu soo socda oo sanad guurooyinka soo socda inaan si buuxda ula wareegno ama u hananno waajibaadka qaranku noo idmaday ee naga saaran dalkayaga haddii Ilaahay nafta noo daayo insha Allah waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo u bogaadiyo dhammaan ciidanka cirka madaxdooda saraakiishooda saraakiil xigeenkooda xaasaskooda caruurtooda inaan idin iraahdo sanad guuro wanaagsan Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.